عمر waa beri waxa halkan waxa kala socotaa waa TV radio barbaarka city soo gaad waxa jirtaa aqoonyahan aan kugu sual qabsaday iminka baraha bulshada waxaa ku jirta dhalinyar fara badan oo iyakuna dareyskii sidaa u dhigaya oo le maxay ahayday dhibkaasu aad haysataa annakaba wayna haysataa gabar baa jirta la yidhaha deeqa ciise duhur yar kale oo inta magaciisii aanan hayn oo aanu malaynayo in maxamed sheer mise maxamed aadan sheer in waxaankaas ayaa jira adigu dhalinyar fara badan waxaankaasaa jirta waana maxay ahayday dhibkaa uu sheegayo uu ka ka sheegtay maxay ahayday hogaamiyaha isaga markaa uu ahaa ciidanka cirka dhib la mida iyo kuwo ka daran bay dhalinyartaasi la sheegayaan waxa kale oo baraha bulshada soo gashay iyaduna ina gabadhii xaaskii fu-aad yuusuf cali ina habeen madow intoo maxayda la qaaday iyadana loo soo hanjabay oo la yidhi waxaa tiraahdaa su-aad waa la itusay oo waan arkay oo waxyaaba caynkaasa dheh oo baraha bulshada kunda lagu yidhi oo iska diiday taasina baraha bulshada way soo gashay waxa kale oo baraha bulshada ku jirta ina maxay ahayday dhalinyar fara badan oo adu ilaa 500 qof inay ku xiran tahay arrimaha maxaaday siyaasadda ambasa qaar lagu haysto kacdoon baad bilaabeen qaar lagu haysto maxay ahayday dowladda wax ka sheegteen waxaa kale oo jira isaguna yar maxay ahayday baraha bulshada ka hadli jiray oo isaguna la yidhaahdo cali axmed sheekh la yidhaahdo oo isaguna xiran yaa jiray inta muddo 2 bilood ama uu xiranya yarkaasina sida inaygu muuqata arrimaha is soo karaya anigoo hadalka ku horeysiinaya dib u celinaya waa beri waa mahadsantahay maalika horta wax walba yacni wadanku haykal dowladeed buu leeyahay sharci baa ka jira nidaam eta baa ka jira qofka haddii dembi loo haysana maaha in lala dhuunto oo qofka dembigiisa la qariyo maaha taasina waxay ku tusaysaa uun oona dee afrik qaaradda afrika yacni markaan nahay aan ka mid nahay ama dunida saddexaad baan idhaahdo dowladuhu markay ku fashilmaan waxqabadka ama awooddii yacni hay-adaha dowladdu ay fashilmaan yacni kartidii ummaddu ay ka rabtay laga waayo dowladuhu waxay ku soo noqdaan ummadda oo yacni tacaddi kale iyo hay-adihii oo yacni ninka meesha joogiy uu iska yeesho iyo kala dambayntii oo yacni cid waliba siday doonta ay u fuliso waan ognahay jabuuti yacni uu jiraa system eta wax la yidhaahdo laakiin system eta oo yacni kala dambayn lahoo waddanka gacanta ku hayay ma jiro waddanka hay-ad walba meesha ay joogto iyada iskeed u maamusha oo yacni ma jirto kala dambayntii guud ee waddanka oo yacni waxaad moodaa yacni qof walba xafiiska uu joogo inuu isagu iska leeyahay tan aan arkayna yacni dhalinyartan ama dirays haddaadiyaan ama hamad daharaadaan oo hala soo qaqabto oo yacni cagajugleyn kalahaa meelo kalaha looga geysto de waxay ka mid tahay uun yacni hay-adahan dowladda ee wax la xisaabtamaya aanay jirin waana run waddan yacni jabuuti oo kale ah oo 1 milyoon ah oo yacni aad arkaysid 15 hay-adood oo sirdoon ah yacni heerka la kala gaaday bay ku tusaysaa yacni sirdoonkii qoladii sirdoonka ayadoo hadda kaa tagtay bay qolo kale kuu imanaysaa oo sirdoona 2 saacadood kadibna kuwo kale kuu imana yacni hay-ad walba inay iyadu iskeed u shaqaysato ee yacni camal system yacni biratik maxaa la odhanaya nimanka badaha maraakiibta hor joogsada oo kale yacni waxaa yacni shacabkiiba waxaa lagu abuurayaa argagax oo yacni kalsoonidii laga luminayaa waayo dowladaha afrikaanka waan ognahay oo yacni markay wax walba ku kashifmaan wax kasta waxay ka hormariyaan
ثم حل أمني، يعني وإن أمانك للسوق أو أمانك للسوق أو أمانك للسوق أمانك إذا بمتيتا، لكن دولب هي فوضى محاو دحي حلب أو دحي دولد وإن يهورت كرتدي دولد نمو إيه هي أدهي وإن اللي مثلا، لكن هي أدها دولد وهذه كونتوين تقول ريين أيضا إيه وطن كان سيدا قصة عن معي وان أردنا يعني ميل والبا وحكا تاغن سياسي جيبان هالي كرين إنكستو مانتا عن لديه كرين يعني سياسي نفلا جيرا أو سياسي جبوتي يعني جلحتكو أدماي أو آنو أود لهاي وانتو اسكوتو يعني بران دادكي سلوهر من كرين أو شعب كيسو انتو هري ما دانو قان عين كرين هذا نصد عصو آي تهي wax walba maanta dawlad ba jirta dawladuna inay kalsoonida shacabka dib ula soo noqoto oo dadkeega u tudo balaga mamarmana askartan dadka ku dacadinaya ee meel walba ku dhibaateenayna waxaan leenahay war askariyo waxa aad ku nooshahay waa dadka masaakiinta cashuurta laga qaado askarigu waa hantida qaranka askarigu cidima leh dowlad way tagaysaa dowladdu ma aha malaa'ig wax abidka joogaysa ma rajiim u yimaada rajiimkaasi ama ha xumaada ama ha samaado uu tagaa askarigu halkaasuu joogayaa ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay haddii la mudaharaadayana si saliima oo sharciga waafaqsan in loo mudaharaado oo ummadda dib loo sii geysta ma aha askariga dawladdana waxaan leenahay nooc uu doono ha noqdo booliis ha noqdo jantaar ha noqdo military ha noqdo nooc uu doono ha noqdo war dadkan waa dadka aad wax ku tihiin ogaadana inaad tihiin hantidi qaranka ee aanad ahayn hanti dawlad markaa joogto oo kaliya inaad fulinaysiin waxa ay doonayso waa in aad ka foojignaatiin shacabka waxa aad kula dhaqmaysaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا سلامتي اد بن مرسنت واحد من انا مالك سؤال ايان كاهر مرسني عمر اقويان عمر ما ادو ما سنهي وحان ربينا نسير حسوسينو ان بعد دالدة سيدي دبع هي هيكل كالدولة من مدى عدالد يضع سؤال أقويان كنومر كده عن ربينا ويديو عدالد يهيكل كدولة نمد حقي بي سيدي بي اسكو وافقان أم بس سيدي اسكو سيكان يان ويد يان سؤالهان ويدين لها أنا أقول صلى الله عليه وسلم محاو كراي فارح qarnigan aan joogna ee 20-aad qarnigan aan joogna ee 20-aadna caalamku waan ognahay wuxuu noqday qol kaliya hadda village aan ba maxay qaryad waa ka soo guuray oo wuxuu noqday qol isla gurigii dadku wada noolaayeen qol kamida ayaa dadku ku wada nool yihiin oo ka dhigan in waxba aanan la qarin karin waxna aan la hoosaasin karin marka cadaaladdu halkay ka soo galeysaa faarax hadu ku soo dhaw assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cadaaladdu xuseenow waa waxa qulaatay dadka deeqa dadka kan ummadda meesha ku nooli wax kaloo gaaray ma jirto hoggaanka waqtigan dalka ay saamba bari qaban doonaanba horowqa bari qaban doona kuwii hore way tageen ninka maanta joog waxa looga baahan dadka inuu cadaalad u falo waayo cadaalad baa dadka deeqda cadaaladda dadka deeqays intan eregan cadaaladda intaan usoo geliy su-aashaada xuseen oo iraalle ahaada waxaan ku noqonayaa fulaad baan ku noqonayaa fulaad wuxuu isku dhiibay dal etoobiya la dhahdo ayuu isku dhiibay maaha ninkii u horreeyey ee Jabuuti ka baxsaday ee etoobiya galay maaha rag badan
oo Jabuuti ka baxsaday oo ciidan ahaa badankoogu uu ka mid ahaa Cabaale Geelle, uu ka mid ahaa Camir Cadaawe, uu ka mid ahaa Sacuudiga Weyne, uu ka mid ahaa Juudaan Waxarta, rag aada u badan ayaa u baxsaday. Allahu naxariisay badankoogu way dhinteen, rag aan soo sheegay way wada dhintay, Allahu naxariiso, ayaa u baxsaday dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Jabuutina ilaa waagii aan dhalanay waxay ahaayeen dal laba dal, hadduu waagii Faransiiska tahay iyo waagii gubanimada Jabuuti ay qaadatay hadday tahayba laba wadan oo saaxiiba ay ahaayeen. Siiba waqtigii gubanimada la qaatay oo raggan baxaanii sheegay baxsadeen sanadadii 80-nadii 90-nadii labada wadan laba wadan oo saaxiiba ay ahaayeen. Ma dhicin in rag laga nin diyaarad lagaga soo qaatay Addis Ababa, faad baa u horreeyey. Rag saraakiil ah ayaa raggaa nii sheegayna dhammaantood. Maxaad u malaynaysid in faad lagu bedishay? Horta waxaan cambaaranayaa dowladda Itoobiya ayaan cambaaranayaa ee uu hogaanka u yahay nin Nobel Prize qaatay, Nobel Prize nin qaatay hogaanka u yahay oo xaquuqal insaanka inuu ilaaliyo loogu talagalay. Maxaabiistii dalkiisa ku celinay jeelasha markii uu ra-iisul wasaare noqday ooda ka qaaday. Fu-aad waayo fu-aad dalkiisa maaha, fu-aad dhibta gaari doonta danka ma laha. Waxaa u dan ah labada bilooda cashuurdhaafka loogu sameeyey marsada Jabuuti inay isticmaalaan dowladda Itoobiya ayaa fu-aad ugu bedishay. Laba bilood ayaa wixii ay Itoobiya kala soo degtay iyo kala ay ka dhoofisaba cashuur dhaaf loogu sameeyey. Markay arrintaasi dhacday iyo fu-aadna loo helay Greenlightka inay diyaarad intay qaadaan nimanka Jabuuti xukumiya kasoo qaataan Addis Ababa, inta ka horeysa ma dhacdeen, mana dhacdeen. Waayo fu-aad wadan Itoobiyana maaha, waxa gaarayay waxa Itoobiya shaqo ku leeda maadanteeda ilaalsanaysaa danteeda ilaasanaysana laba bilood oo cashuur dhaafa ah lagu sameeyey si ay u isticmaalaan marsooyinka dalka Jabuuti. Waa markii u horreysay ee shaqsi ka baxsaday dal oo dalka Magaliye weydiisay labada wadana intaas garab iyo leejaarka ee intaan rageen ii sheegay ay u baxsadeen. Waa markii u horreysay nin aynkaas loo soo qaado. Ceeb looma dhinto, ceeb bay cagaha kula jiraan ragga haysta ciidankeedna maanta. Nisir gaal ah duuliye fu-aad waxaa lagu iibsaday xoolo aada u badan oo dadka reer Jabuuti u baahan yihiin baa lagu iibsaday. Su-aashii cadaaladda haddaan usoo noqono, ummaddan cadaalad baa deeqdaa, wax kale ma deeqdo. Ismaaciil Cumar markay dadku mudaharaadayaan ay dariiqa socdaan waxay leeyihiin dulmigaan diideynaa, cadaalad baan doonaynaa. Waa laba eray oo cajiiba, waa laba eray oo cajiiba. Lacag baan doonaynaa ma leh, guryaan kaa doonaynaa ma leh, shaqooyin baan kaa doonaynaa ma leh. Noo cadaalad fal bay leeyihiin. Cadaaladda la doonay maxay tahay? Maxayta cadaaladdaas? Inay dadku u sinaadaan dowladda ay u sinaadaan baa la doonayaa. Dadka reer Jabuuti inay dowladnimada u sinaadaan oo dowladnimada qeyb ka midi ayna afduuban oo qeybna lagu dilin. Waayo qeybtii afduubatay waxay ku dulmaysaa qeybtii badneed bay ku dulmaysaa dowladnimada magaceedii. Tabta fu-aad ay ku jiraan boqolaalkaas sheegaysan oo ku jira xabsiga ayaa dhacaysa. Mushaharka qofka in laga gooyo waa wax Jabuuti kasoo jiray weligeed, waa arrin cajiiba, laakiin waa wax yaaba. Mushaharka qofka in laga gooyo lacamr rag badan bay kusoo dhacday, aniga way igusoo dhacday, anigoo ciidana way igusoo dhacday. Dembiga aan galay markaa haddaan nii sheego anigoo chef de boss ah, chef de boss waxaa la ilaahay waa ninka xerada 24 saacadood gaarka ilaalinaya xukuma, wuxuu markaa mas-uul ka yahay nabadgelyada xaradu mas-uul ka yahay. Dadka meesha boosta ku xidhan ee xabsiga ciidamada ah ayuu mas-uul ka yahay. Boog baa dee lagu qoraa dadkaas, wax briis aan charge la dhaabo yaa jirta,
waxa ku qoran Umar Waaberi, Abud Roble, Hussein Buux oo ka socda kumbaniyada beteegoogii la socoto ayaa loo soo dhigayaa waxa la leeyahay intaasoo ninno ilaali. Waxaad mas-uuliyadda ay ku saaran tahay gaar kiisa dumooskii hore kugu wareejiyey inaad ka kuuxiga ku wareejisay. 12 nin baa ku xirnaasha doosheyga 12 nin. Waxaa ku jiray 12 nin oo ku xirnaa 10 baa la deefe 10 baa la ii wareejiyey ka 12 meelna kuma jiro. Qofka meelna ku qoreyn buugana ku qoreyn maxaad u xidhi waa weydiiyey shabdamooska ma garanayo ninkaa waxa lagu haysto wuxuu kusoo xidhayeena ma garanayo lama sheegin waxba laakiin meeshuu ku jiraa. Subaxdii dambe markii aan wareejinayay waxaan u wareejiyey 10 nin baan u wareejiyey shabdamooskii u xigay. Igoltana aad isku hurday waayo neel waxba laygu sheegay maaha isku hurday meesha hurdadii uu iska baxay meesha kadinka uu ka baxay uu iska socday mushaarka in laygu gooyay maxaad sharci ku qoran ma jirto buug laygu qoro laygu dhiibana ma jirto mushaarka laygu joojiyay ilaa 6 bilood 7 bilood bilaa mushaar ahaa. Fuad mushaarkiisa isagoo sirgaala siduu nii sheegay cawad ayaa gacanta laga siinayay kredi baa lagu lahaa bangi aqalka uu galayay aqalka uu galayay kredigii uu ku dhisay bangiga aqalka si looga saara loogu talagalay waa qorsho lagu xumaynayo waa li sargaala weeye waxa gacanta ka qaada laleeyahay boosa soomdiga ka qaado kuntaabal kuu qaaday cadaalad darro weeye intaas meel ay ku qorantahay ma jirto. Waa xaquuq alinsaanka cadaalad darradu waddankeenna waxa dumi doona weeyaan Ismaaciil Cumar anagu dhulka marmar ka dhigi kuma lihin daara waaweyn oo garaasiyaala noolis kuma lihin dadka oo la shaqo sii xitaa kuma lihin. Dadkan waxaan leenahay waxaa yara soo gala dadkan u qaybiyo cadaaladu sameeye dadkan qaar dulmiga ay ka cabanayaan taariikhdaada iyo qabrigaaga ilaaliyo cadaalad u sameeye dalkakan. Hodhow kuwa aada isku haleynaysad hareeraayna kaa joogaad muuse wallaahi qabriga kuma ag joogsanayaan waana lagu weydiin sidaa soo xakuntaa lagu oranay dadkii lagu dhiibay kuma nasteexaynayaan iyo waxay kursiga ku ilaalaa laakiin qabriga kuma ilaalinayaan dan kuma galayaan jarbay kaa tuurayaan anakaa ku ilaalinay ku leeyihiin iyaku kuma ilaalinayaan in yar baa hadhay adduunku waa ayaamul macduudaad weyaan nolosha tani. Kafanka markii lagugu xulay Ismaaciil oo qabriga madaxweynaan ahay iyo waa lay doortay kuma baxay sidoo Sakariya ilaalinayay ma dhacayso hordhow tooliye si qabrigaaga ay dhibaato kuu gaarin ood qiyaamaha liqaa Allah markaad ilaahaga la kulmayso xisaabta kuugu badan waxaan kugu ducaynaa weli waxa ilaahay inuu kuu yareeyo xisaabte war iska qabo kuwan jarka kaa ridaaya iska qabo kuwan kuu horseedaya inaad cadaalad darro samayso. Free Fuad baan ku leenahay. Fuad waa duuliye dalkan wuxuu bartay inuu dalkan u dagaalamo difaaco diinta ugu dhaartay maaha jal cisood inaad ku riddo jal ogaadeen balashoy jal cisood waa Jabuuti ka jira jal Jabuuti jal Jabuuti aan idhaahdo halkaa aan ciise aan ka noqdo maaha inaad meel lagu kaadinayo nin beelooda ku ridid oo qarankan qaabashbada kusoo bixiyey kuwa askartan sheegaya ee dadka laynaya ee laga cabanayo deega ku dayda deega ku dayda ragannimadu gabdho ay ku jirtaa ereyga ragnimada ragga dumar waa u siman yihiin ku dayda deega iska diida dulmiga diida dulmiga oo dadkiinana u sinaan fala dadkiina taariikhda maanta waxaa lagu galayaa geesinimo iyo gunnima lagu kala baxayaa maanta badbaadiya dalkiina dalkiina badbaadiya oo amarka qalloocan iska diida diida amarka qalloocan hadilina dadkiina shacabkana waxaa leeyahay dalkiina burburinina sisal miya umuduharaada dariiqada fanaysta meel ha gubina meelaha burburina odan dhaqameedka lasoo urursado maalinta loo baahan yahay inay caruurta iyo dumarka fadhiisiiyaan ilaa waxa socday waa caruur iyo dumare odan dhaqameed ou u doona xaquuqda ka maqan odayadan caruurtan iyo dumarkan qayliyaayo xaquuqda ka maqan u doona oo daacadu soo cadaaladu soo hela oo kasoo daaya Fuad iyo inta lamida jaalka ku jira jeel Jabuuti kasoo daaya kolkaasaad ninkuna sumcad yeelanaysaan oo sharaf yeelanaysiin
السلام عليكم ورحمة الله. أحب ما كنت فرح مالك وحوار سؤال ما تقدري أو قصة عشان في القلب كان ما تقدري. هو حوي يعني ما هذا الويد ميين هذا الويد ميين إن وح عن أورام دوناو دول مديرو ذاك أكو ضيو وهذا كسوف هارحو دقاية دول مديرو ذاك أكو ضيو ويان إن كل برمامج شو جاب قبل يسكتوا قاعدي بارو ملاين يا محي هذا حسينو بل إن جونان كيو إن أكون يهنا ده ماشى عن محي هذا يكسو إن مرتق عني جونان كيو إن كلمة جود بالسيد هذا كسو ورجع حسينو عاد بالمصنطة إن كز زالي هذا كسو إن عود هوبلي وان هلا يا إني ربان هلا يا وحياة لب بدن خصيصا هاي جنوك هلا يا تقرأ لي هذا يا وحنا شيء يا وحنا هلا يا جامع جامع وياتاي سل بروكرين جنرال يلا رب بليك دي شبوكي جامع وحنا هاي نم gabadhu u dhalay oo autorisation paratal aanan la weydiisan isagoona la weydiisan ina tiisi nagala baxay wadanka waa ku imiday inaad xasuusanaysay inaanad xasuusanay wooyaan saalax cumar oo ismaaciil cumar walaalkii ah ayaa ila socdo iyo kaa keenay jawaabtii aad siisay ilaa maantay dhegahayga ka qaylinaysa وهذه تري وارفور لبها أم دران إلى شيف دي تماجور استبجوغا أول لقو أنفرتي يا أنوغ ملي هل كما تسأل بأي قبرنا هذا فور لبهي ما تموجي عواضي أنا دول دكتي فؤالي furlabihii aad maalintii ka cabsootay ee waxba kama qaadi kara adiga tiri miyuu dabcay ma kii buuna ahayn mise sharciga lagu dhiibaa kolba xagashaad doonta aad ka degtaa jaamacu sharcigu hadduu waayo wanaag gacmaha ilaahay baa soo dhaadhaca dibteedana waad la kulmi doontiin iminkoo noolba dibteedana arki doontiin taay waa iga ibta ummadda reer jabuutan ku noqonay ha kala furina mudaaharadka hadda waad kala furteen meel yaroo kiniifa aydba hala yaro xishadaad yara ka soo baxaan buu ku jiraa maanta fuen god aan dib dambe looga soo saarayn buu ku dhay liis qoranna waa la daba tegi doona waxalla waxa ele maa ee jabuuti hadla ee xaqa u dagaalama ee xaq darida diidee la ogyahay liis buu ku qoran yahay uu qoran yahayna booliiska ta kaleyta waxaan dawladda u sheegaynaa sistem de terorismigana aad dadka ku haysiin ha laga daayo naag baa qaawan oo dhixid furatay oo dirac ku dhex wen oo aqalkaygii joogta iyaad intaad u tagtay naag aad u qaadatiin ay naagta iga furtan aad ka furta aad la qaadaysiin ood ilaaha ka xidhaysi ood qaadanaysiin yaad naraytaysiin maxaad u qaadanaysiin kafkaasi aan usoo dira waktiga bini-aadmiga la konfukeeyo konfukeeyo qofka korkaas konfukeysiin wakti qofku iniiban magaalada muu ka baxsanaysa uu ka duulaya deerad waddanka ka baxdi muu jira tareen ka bixi muu jiraa baabuur ka bixi muu jiraa xagweyniga mari karaa qofka askarta aad dadka u diraysiin ee terorisaynaysiin ka daayo shareecadda inika u hogaansan kofokaasiyon qofka u dira kofokaasiyonka korku helo isagoona la cadibin askar loo dirin la terorisaynin ayuu ini iman waar ka daayo ka daayaan inileenda
meel xun bay tegi doontaa iyo alaabtaa ka daay. Waxaan idiin sheegayaa waddan laba shay buu ku burburaa, corruption iyo cadaalad xumi, labadiina waa iminaanti Jabuuti. Waa joogto cadiima, waa xaq darre mugaysatay oo xoogaysatay oo muruqaysatay oo malkadeeda joogto wixii soo marana muudsanaysa weeye. Maqaam baad u samaysateen xaqdarridii, munaashihii dadka u lahaa baad ku baabi'iseen. Ummadda reer Jabuuti waxaan idiin sheegay haddii dhibaatadu ay joogto weyd, askartana waan la hadlayna, warxad baad leedahay ninka askariyo. Dowladda maanta joogta hadday ka tagto dowladda kaleetee joog timaadaad iyaad la shaqaynaysaa. Mid gaar kuule hod u leedaho halkan ku keenatay ma jirto. Qaran ummadeed, institution ummadeed oo waddan ka dhisan oo dowladda ayaa tahay. Institutionada dowladdu ay ku dhisan tahay oo kamidaa tahay. Waxaan imi leenahay haddana dadka sida shia meeshaagani lagu sii daynayo ka joogsada waa dadkiini. Madumaag baad xakumaysiin dadka kolkaad duugtiin, madhagax baad xakumaysiin kolkaad duugtiin, mishaare ma qaadanaysiin waa nili dareerin kolkaad dadka dhamaysiin. Wardaaya dadka aad rasaaska la dhacaysiin daayo, indhaha aad kaga turteen qiiqa daayo. Tan kale waxaan idiin sheegayaa reer Jabuuti, ministir aan taryeerka sharci ubale inaad weydiisatiin maxaa ku idhaahdaayay manifestation. Preteg aad weydiisanaysiin, preteg waxaan soo reynaa waxaad soo siinaysiin halka aad ka dhaqaaqaysiin iyo halka aad ku dhammaynaysiin manifestationkiina. Askartii nabadgelyadiina ka shaqaynaysay ee hareeryaha inaga soconaysay iyo laba baabuur oo midna xagga dambe inaga socdo midna xagga hore inaga socdaan iyo xeer ku tilmaamaya xooga mudkii dhagaxa uu lasoo qaadanee dadka lala booda. War maanta way fiican tahay, waa inay fiican tahay moodan. Casaa an tuxibu shay-an fahuwa sharu lakum wacasaa an takrahu shay-an fahuwa khayru lakum wallahu yaclamu wa antum laa. War aayad qur-aan Ismaaciil Cumar oo qur-aanku waad ku dilooyda waanad akhridaa waanad taqaana tafsiix baana tahay qur-aan micnihiisana waa taqaana. Maxay ku gara marinaya Ismaaciil Cumar? Maxaa dadkaaga inaad korisoodkaani daliso kuu diidaayo? Maxaad u cadaadini dadkaaga xaq ay kugu leeyihiin? Maxaad u diidataa inaad siiso? Warana kuwarma kuuma soo jirin, cudur iyo calool xumana kuuma hayo. Mid quraata meesha taalle waxa lagu diidan yahay, wixii lagaa filayay baad meel marin weyd. Cadaalad baa lagaa doonaya waa lagaa waayay, xaq baa lagaa doonaya waa lagaa waayay. Sharci meel mara war sharcigaa dadka deeqa, cadaaladaa dadka deeqda, walaalkayo war colkuguma soo wadi. Waan kula talinaynaa tala wixii aad nagu leedahay aan ku siinaynaa. Allahumaa ballaqtu, haddaad nagu diido sidaa ku socoto. Ilaahow intii awoodeedu ahayd waan ka dhiliyay, intaad awoodda u lahaydba adiga iyo addoonkaa abuuray xaqdarada ku dhisan baan odhanaynaa dad islaamana ilaahayna una aqbali, gacmuhuna kuula soo dhaadhici, qabasho adagna qabashadu ilaahay wa qabtana waa taqanaataita Ismaaciilo. War cudur kuuma lihi, calool xumana kuuma hayno. War dhaqa dadkaaga, sharaf iyo magaca fiicaneed meesha kaga tagaysa amba haddaad dhimato amba haddaad noolaatood ka daadhacdo adaa iskale waxaad adigu leedahay noqonaysa. Sidaaban kugula talinaynaa dadka reer Jabuuti, haddaad kala goysiin manifestationka dariiqii la doonayaa lagu dhacay kana dib u arki maysiin, ninkana abar abaan ilii qaarijin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay cawad Roble, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay waan umaleynaya xuseen oo gabagabadii barnaamijka, bal adigu maxaad ku oran lahayd? Waxaan haawan waa aad baad umahadsan tahay Malika ustaad cawadna siyaasi cawad Roble nocalan aad baad umahadsan tahay. Waad meel fiican baad dhigtay, si wanaagsan oo qurux badanna fariinta waad u gudbisay. Adeecaduna
way gaarsiinaysaa maalintii sida ugu degdeg badan ayuu gaarsiinaysaa dhagaystayaasha. Waxaan isla nana ku sii jirtay qodobkii aqoonyahan Cumar Waaberi ayaan tagnaa seeni hadalka. Cumar, maxaad hadda ku dari adigoo gabagabo? Asalaamu calaykum mar kale iyo soo dhawaada, waan salaamad tihiin. Anagu kolley wax badan ku dari maayo. Waan ognahay rejim wuxuu yahay, laakiinse waxaan xaqiiqdii ka hadlayna waa wax muuqda wey. Qof mas-uulaho meel joogina annagoon magacaabayn ummad sidaa ha laga yeelo go-aan kuma gooyo. Laakiin waxaad moodaa marmarka qaarkood dadka hawsha loo diro ee hay-adaha dowladda ka tirsanay inay yacni iyadoon la arkeyn wixii la xisaabtamaya ay waxay doonaan ka yeelayaan ama shaqsi ahaan ha ugu tacadiyaan ama yacni awooddii qaranku uu lahaa ee qofkaasi hayay isagu wuxuu doonaa ku fuliyo. Waanan aragnay kolleyba xaqiiqdu siday tahay. Dowlada naga itaal weyn oo naga aqoon badan oo naga karti badan oo dhow walba naga sarreeyay waxa ku dhacay waan aragnay, oo dariskeennu ka mid yihiin oo walaalaheen ka mid yihiin oy ugu dambayso yacni Suudaan aan aragnay awoodda siyaadad ee xaddaafka ah ee ummad lagu sameeyana caburus dee qarax un buu dalaaya faa-iido ma keeno. Intaasaan aan u odhan lahaa in laga digtoonaado. Waanaan salaamay, wasalaamu calaykum. Aad baad mahadsan tahay Waaberi, aad iyo aad bay umahadsan yihiin walaalaha martida nagu. Waxaan hadalka murtidiisu waxay tahay free Fuad, free Djibouti iyo hadalka murtidiisu yahay maalika maya waa sida aad sheegtay. Waxaan leenahay liberhe Fuad baan leenahay. Waxaan leenahay Fuada lasoo sii daayo, Fuad farnimadiisa loo soo celiyo. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij maxayga lagu qaadaa dhigayay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacay Djibouti siiba inanka maxay ahayde liyatna Fuad Yuusuf Cali loo geystay dhibaatooyin iyo maxayga xarig foolkin oo aan inaba bili aadisnimada ka baxsan ayuu ahaa. Aqoonyahaniisi aan soo macasunina way mahadsan yihiin. Halkani waxa weeyaa TV radio barbaarka siti soo gaar oo kala socota YouTube-ka iyo baraha bulshada. Wixii kale maxay ahayde arrintaas yarkaas aad kasoo biirana waan inala socodsiin doonaa. Waxaan inaleeyahay sidaa iyo nabadgelyo.